taa marka waxaan ogaanay khaladka dadka qaarkiisa ay ku dhacayaan oo markaad tidhaahdo wargaaladan aan diinta soo gaarsiino wasiiladii aan u mari lahaynna aan ka wada hadalno dada waxay ku leeyihiin reer magaal iska dhiga war arrintaas adiga ku maqli laakiin middatan hadda maanta aan ka hadlayna waxa weeyaan dadkii gaalada ahay oo islaamka loogu yeero su-aal baa meesha imaanaysoo gaalada maxaan islaamka ugu yeeraynaa saddex midkood baa loogu yeeraya marka ugu horreyso waxaan islaamka ugu yeeraynaa liannahu waa waajib ilaahay una saaray xaqaas aad qaadateen haddaad muslimiin aad tihiin waxaa idinku waajibka ah dadka kale oo xaqa aan garanaynin inaad u sacyiisaan say islaamka ay soo qaataan waajib ilaahayna saaray wa haddii waajibkaas ummaddoo dhan ay qaba wayso kulligeed waa wada dambaabaysaa inta baaliqiintoo dhan rag iyo dumar laba leh haddii laakiin qaar naga mid a ay xilki qaadaan oy dadkii kale dacwada gaarsiiyaan ajirka ayagaa iskale kuwan kalena dembi ma saarno liannaho kuwaasaa ka qaaday marka waxa weeyaan markii aan leenahay dadka gaalada islaamka aan ugu yeerno waxaan u jeednaa nafteenna horta waajibka ilaahay una saaray inaan iska ridno waxaa la yidhahdaa ibraau adimma inaan annaga isxurayno weeyaan midda labaad islaamku wax qiimo badan ninkaa muslimka ah khayrkan uu qaatay uu hadhow janno ku mutaysanayo yaa wuxuu rabaa dadka kownka ku nool oo dhan inay khayrkaas la qaataan say janno u galaan marka sababta labaadoo gaalada diinta ugu yeerayna waxay tahay inqaaduhum min alhalaka gaalada in laga badbaadiyo inay halaagsamaan liannahu inay gaalnimo ku dhintaan macnaheeda naaru jahannamay ku waarayaan marka inaan ka badbaadina ayagaas baa waxaan ugu yeerinaa islaamka inay soo galaan midda saddexaad haddii gaalada islaamka intaan ugu yeerno qaarkii na qaata waa qaateen qaarkii diiday iqaamatan lilxuja calayhim inaan aan xujadii dul saarno waxaa xujada loo saarayaa hadhow hadduu ilaahay la kulmaan diinaa ladiin soo gaaray alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada qaaluu bala inay yidhaahdaan laga rabaa war rasuul sow idiin ma aan soo dirin hadduu rasuulka idiin imaanina dadkii rasuulka rumaysow idiin ma imaanin diidkii diinta sow ladiinma soo gaarsiinin marka adiga sow iskama aadan diidin markaasay bala saasaa jirto markaasaa li naarta gala markaan adinkaa isu garaabaysay waxaa markaa aan ugu yeerinaa waxa weeyaan inaan xujadii ku oogno oo hadhow aysan helin markii la cadaabayo wax ay ku marmarsiyoodaan oo aysan dhihin ilaahu maxaad rasuul noogu soo diri waysa lianlaa yakuuna linnaasi cala allaahi xujatun bacda arrusul sayna u dhicin dadka inay ilaahay agtiisa ku doodaan maxaa ilaahay haddii ay cadaabkan jira dadkii noogu digi lahay maxaad noogu soo diri waay sayna u dhihin yaa hadda loo sheegaya marka saddexdaas sabab awgeed yaan gaalada diinta ugu yeerayna taa marka waxaan ogaanay khaladka dadka qaarkiisa ay ku dhacayaan oo markaad tidhaahdo war gaaladan aan diinta soo gaarsiino wasiiladii aan u mari lahaynna aan ka wada hadalno dada waxay ku leeyihiin reer magaal iska dhiga war arrintaas adiga kuma qusayso naga day dadkan waxooda ha haystaan adiga waxaada hayso tadakhul fii shu-uuni alaakhiriin ma fiicno dadka howlahooda ha dhexgelin waxay rabaan baqar loodu ha iska caabudaano sanam ha caabudaano wathaniyiin ha noqdaano waxba howlkaa ma galo dadaa saas ku dhahay taa sax ma ah sidayna sax ku ahayn waa waajib ku saara dadka diinta inaad gaarsiisid walidaalika hadday taa sax ahaan lahayd loolankii ambiyada iyo rusushii ilaahay iyo aqwaamtooda ka soo bilaaw aadam iyo nuux ilaa nebiyina muxamed calayhi isalaatu wasalaam laga soo gaaro wixii dhexmari jira loolan ahay u fiirso haddii ay mas'alada tahay in dad kale wax loo sheego ma bannaano waa tadakhul fii shu-uuni alaakhiriin nebiyullaahi nuux qoomkiisi waxay u yidhaahdeen lain lam tantahi yaa nuuxu latakuunanna min almarjuumiin haddaad naga aamusi weysa oo qaylidan iyo dacwadan aad nagu daba wadada naga dhaafiso dhagaxyaalaan kugu dilaynaa bay yidhaahdeen mana ka harin innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yaziidhum ducaa'ii ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim marka nebi
نوح وحليل وكدرين هذيك لنا جاموسا نجاموس مركزو ديدو هبين يا مالين بكرتاجنا نبي محمد قلدي كفار قريش وحكر الأحمر وادو جدي أمم تدان مركو عربتي كنحبحي دت كي بقرتو يدي جري جرت وقت جاس أما فرسي ها هذانو أما الروم ها هذانو أما قبتي ها هذانو ووراق وديلا وحوله أسلم تسلم والإسلام كسوقل سد ونبت قشت مركا هدي لغيالي لها النبي محمد إنو را ورآن الدين اللي يوسو الدجي نكي إربا إيه مادو نكي آن إربا إنا آنقا بمفارق شناي هدو ليه لها دعوة ما نسامسو قاري لحين مركا عيد لغيالي مجرتو دادك أسكالو هولوه ده لحقالين وعاما نمو وحاويان وعقل يران وحاويان وفهم الآن إسلام كوقفك أوسان فهمين حلوين أكو سهران